magacayga Fartuun Maxan Cabdi. Marka suuqa xaray waxaa iiga gubtay dhar baan ka shaqaysanayay, dharkaa iiga gubtay. Waxba kama baxsanin, boqolkii holcay baan u imaaday. Marka dhibkaas baa i gaaray. Dabkii idiloo qololkii iyo wixii oo dhan basay baan u imaadaba. Aan waxba laga qaban karin. Timir Yuusuf Ali dhahay guriga dhammaal wuu iga gubtay, Rasuul Allah iridooda horta wuu iga gubtay. Odaygana wuu soo baxay meesha uu imaaday asagana maartay dabku ku dhacay oo dabkii ku gubtay asagana istaalkan hal dhamaal kula maqneen. Marka wax ii badbaadeen male dad iyo maal inta ka dhexaysa wuu iga gubtaane. Dukaamada waxaa ku jiray maamo jukulaa bixisan ahay, raashin ku jiray, qudaar ku jiray, wax aan ku jirin malaha oo maartay ooba la gadoon ku jirin malaha. Bagaash waa ku jiray, qudaar ku jirtay, maartay laba iridood oo dhanac qashin luu ka ahaa. Asanaba waxaan ka badbaaday maal wuu gubtay. Odaygana wuu naga gubtay, odaygaa noogu daran baa hadda. ilaahay qadartiis baa timid, wax naga weyn baa ku dhacay qaxood suuqan Ifo. Waad aragtaan ummaddii shalay taajiriinta ahayd maantay waa faqiiriin weeye. Marka waa qadar rabbaani oo dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baan u sheeganaynaa. Waad aragtaan haddee wax ishu arkayso su'aal ka dhan baa la yidhi. Marka inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. wallaahi meesha saddex dukaan oo waaweyn baan ku lahayn. laba dukaan waa dukaamada opinka oo maalin walba shaqeeya, labana istoorro waaweyn oo alaabta aan ku soo xaraynay ahayd. Marka tirakoob hadda khaasa weli ma soo gudbin karo, laakiin hantida guud ahaan aan ku shaqaynaynay ilaa 12 milyan xoolo u dhikama bay ahayd oo lacagta Kenya ah, ama haddii loo bedelo 400 jajabkun oo lacagta qalaada. Marka uma soo gudbin karo hadda tirakoob saxa, laakiin dee khasaare weyn baana soo gaaray. waxay ugu horreeyay oo aan arko waxay ahayd suuqu laylayn buu dhisan yahay. Laynka koowaad iga soo horjeeday oo gubanayaan imid inaan wax badbaadiyaan ku talagalay, oo dadkii dariska ahay oo islaamka ahaa aan wax la qabto. intii aan wax la qabanayo dadka aan badbaadinayana dukaankaygii buu ku dhigay. dukaamadeedii oo dhan baa isla gubtay. marka barakaatu magacaygu waa Maxamed Macalin Salaad. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. musiibo aan qiyaasi karin ayaa dhacday. dad badan oo shalay maartay duulaha taajiriin ahaa ayaa maanta maartay gacantooda dhulka ku dhacday. marka laakiin waa qadar alle, wax ilaahay uu qadarina cid maartay duulaha qaadi karta ma laha. marka xalay waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa oo suuqa badbaadihiis ilaahay baa wax badbaadiyay, laakiin loo badbaadin waayo waxaa ka mid ahaa dhismaha waddooyinka qaabka ay u dhisanta magaalada. xataa markii ay imaatay dabdamiska, markii ay u imaaday meel uu soo galo oo dabdamiska uu ka galo iyo waddo uu galo iyo maartay la garan waayey. taas waxay ka mid ahayd waxyaalihii maartay dabka inuu sii kaca keentay. waxyaalaha kale dabka inuu sii kaca keentay waxaa ka mid ahayd oon u taagneen magaalada geeska laga soo galayo dabka hataa uusan gaari lahayn, saddex bari kadib uusan gaari lahayn. raashinka baa lagala sii baxay, alaabta baa lagala sii baxay. marka waxaa fiicnayd markii magaalada dhib saas oo kale uu ka dhaco, halka guriga ama laba guri saddex guri ee dhibka uu ka kacay in laiskugu imaado oo ilaa geeska gees intii lala bixi lahaa alaabta kale lala bixi lahaa gurigaas laiskugu imaado oo gurigaas maaragtay biyo iyo carri iyo wixii la samayn karo in la sameeyo. wallaahi khasaaro meeshaan aan la koobi karnaa ka dhacay. magacayga waa Zamzam Nuur. maasha allah meeshaan waxaa ka dhacay masiibo qaran. dhibaato aan islaamka u kala harin ayaa ku dhacday. dhibka mar walba wuu na wajahaa. maanta midda na gaartana waa mid allah subxaanahu watacaala unbuu naga kaafin karo. marka alxamdulillah meeshaasuu ka yimid ima dhihi karo, laakiin masiibo qaranaa dhacday. walaalkayaani Xabiibo Cabdi alii dhahaa. marka xalay gurigii wixii alaaba guriga ku jira ima fiigin. wixii adduuna aan ka baxsadana ma laha. marka boo inay lii caawiyo oo ma aragtay meel kasta lii caawiyo. dabka dhan muslimka dhan baa lii caawi aan rabaa. alaabti dhanba waa iga gubtay, wax macuun iyo wax qudaar iyo alaabti dhan baan gaari daraad aan dajiyay. xabad iguma fiigin, xabadana kama baxsani. marka walaalyaalo muslimkii dhanba waa inaan maaragta aan lala caawiyo.